ka imaanayo gobolka Galgaduud ayaa sheegay in maanta ciidamada isugu jira nabad sugid iyo military la geeyay duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaadhay deegaanka Qalaanqale oo hoos taagan magaaladaasi, kaasoo dhawaan ay ku dagaalameen laba beelood. Ujeedka ciidamadan loo geeyay halkaasi ayaa sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen maleeshiyadka labada dhinac, iyagoona la amniga guud ee deegaankaasi. Taliyaha nabad sugidda Mahdi Cumar Muumin iyo taliyaha howlgelinta militariga qaybta 21aad Cali Cagaweyne iyo saraakiil kale ayaa haatan ku sugan deegaanka Qalaanqale. Sidoo kale waxaa haatan socda dadaallo nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda u dhaxaysa labada beelood oo isku haya arrimo la xidhiidha dhul daaqsimeed. Xaaladda deegaanka ayaa degan, balse waxaa dagaalkii u dambeeyey oo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhintay 6 qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale. Waayan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta gobonimo.